saaxiibo yaal ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta bilowga filinka waxaan aragnaa gabar yar oo faraxsan hadii jeerna maalinteeda waxay qabanaysaa waxa qorsheeyay aabaheed meel walba oo ay gabadhaan tagtana body carrier ayaa aad u ilaalin jireen ayada sababtoo ah waxay ahayd qof aad u muhiim ah Samantha McKenzie waxay ahayd gabadha kaliya uu dhalay John McKenzie kaasoo xilliga ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Samantha waxay ku nooleed guri weyn oo sida qasriga oo kala ah laakiin gabadhaan waxay dareemaysay inay xabsi ku jirto oo kale nasiib wanaagna waxaa jirtay gabar gacan yara oo ahayd aabaheed taasoo la yiraahdo Liza ayada ayayna waqti la qaadan jirtay waligeedna Samantha wax saaxiib horey umaysan yeelan ayada balse hadda waxay ogaatay in dhawaan ay ku noolaan doonto hosteelka jaamacadda arintana waxay la micno tahay inay awood u yeelan doonto inay ku noolaato nolosha ay ku nool yihiin dhalinyarada asaageeda markaana si xor ah ayay u noolaan doontaa wax kasta oo ay u baahan tahay ayayna samaysan doontaa ayadoo aysan ilaalinayn wax body kara isla markii ay arinta maqashana aad bay u faraxday intaa kadibna Liisa waxay ayada xasuusisay inay aad isaga taxadarto sababtoo ah adigu wali waxa tahay gabadha madaxweynaha qof kastana il gaar ah ayuu kugu hayaa adiga maadaama sanadka soo socda aabaha uu mar kale u tartami doono madaxtinimada dalka Mareykanka saqda dhexe ee habeenka markuu qof walba hurdayay Samantha si dhumaalaysiya waxay u soo gashay jikada si ay u cunto keegii ay jecleyd taasoo ka samaysnaa shukulaatada isla markiina aabaheed ayaa meeshaan yimi wuxuuna bilaabay inuu la cuno keega ninkaana wuxuu garanayaa habdhaqanka gabadhiisa kaasoo ahaa habeen barkii markii la gaaray inay gaajo qabato ayada isla waqtigaana Samantha aabaheed waxay ku qancisay inuu san dhibin maalintii xigtana uu u kaxeeyo jaamacadda aniguna waxaan rabaa inaan ku noolaado hosteelka jaamacadda si aan keligay u noolaado isla markiina aabuhu wuxuu u ogolaaday arrinta maalintii xigtana waalidiintu gabadhooda waxay u kaxeeyeen hosteelka jaamacadda intaa kadibna Samantha markay timid jaamacadda waxay u lugaysay qolkeeda hooyadeedna waxay ayada u sheegtay in qolkeeda ay la wadaagi doonto gabar kale oo la yiraahdo Mia halka aabaheedna uu kula taliyay inay iska taxadarto intaa dabadeedna way macsalaameeyeen sababtoo ah waxay rabeen inay ka qayb galaan ololahooda xiga nasiib darase hadday xitaa waalidiinteed ay ka tageen wali waxa ayada ilaalinaya afar nin wax yar kadibna waalidiinteed markay tageen waxa ayada u timid Mia aad bayna u xanaaqday markay u sheegtay aabaheed inuu dhawaan dhici doono gabadhaana ma aysan rabin in nafsadeeda la xakameeyo sidaa darteedna Mia hadda waxay rabtay inay u beddelato qol kale laakiin Samantha ayaa ka hor istaagtay arrinta ayadoo aad u niyo jabsan sababtoo ah ma aysan rabin inay ka fogaato Mia oo ay kali noqoto Miana markay hadalka maqashay waxay ka tanaasushay rabitaankeeda sidoo kalena waxay u mahadcelisay Samantha qolkaana wuxuu lahaa adeegyada lagama maarmaanka ah oo dhan intaa kadibna gabadhaan xaflad ayay ku casuuntay Samantha balse nasiib darra xafladda ma aysan tagi karin sababtoo ah xilliga waxay la ballansanayd diinka jaamacadda intuu kulankan socdana Samantha waxay ka qoomamaysay ku soo biiristeeda jaamacaddan sababtoo ah xabsi kale ayay timid dadka oo dhanna waa laga ilaalinayaa marka laga reebo Mia maalintii xigtana markay cashiradu u bilowdeen dhammaan ardadu waxay dhumiyeen dareenkooda joogitaanka meeshaan ee Samantha awgeed qofnana hadda ma uusan dhegaysanin cashirka uu sharaxayo macallinka taa beddelkeedana waxay ku mashquulsanaayeen gabadhaan arrintaana yaxyax ayay ku dareemaysay Samantha nasiib wanaagna waxaa jira hal wiil oo isku dayaya in dareenkiisa uu ka leexiyo ayada asagoo macallinka su'aalo weydiinaya arrintaa markay aragtay Samanthana way faraxday markay xiisadu soo dhammaatana Samantha isla markiiba waxay u mahadcelisay wiilka sidoo kalena waxay ka codsatay inay wada sheekaystaan wiilkaana magaciisa waxaa la oran jiray James isla markii ay Mia wiilkan aragtana waxay ayada ku tiri ayadoo ku jaajaysaysa wiilkan maaha mid wanaagsan Samantha markay hadalka maqashay way qososhay fiidkii markii la gaarana Samantha Mia waxay u kaxaysay xafladda sanadlaha ah ee campuska Miana xilliga waxay ku dabaalanaysay waaskada halka Samanthana isku dayaysa inay ku raaxaysato xafladda isla waqtigaana wiilal kale ayaa meeshan ku ciyaaraya ayagoo baskoolada biyaha wata ilaaladuna markay arrinta khatar u arkeen waxay qabteen wiilasha sidoo kalena ilaaladu waxay burburiyeen xafladdan Samantha markay arrintan aragtay isla markiiba waxay tagtay xafiiska aabaheed waxayna asaga ka codsatay inuu ka daayo ilaalada uu nolosheeda ku hayo sidoo kalena waxay ugu hanjabtay inay dhuuman doonto haddii uu mar dambe ka diido codsigeeda intaa kadibna waxay tiri qofna igama yeelaya inaan saaxiib la noqdo inta nolosheeda sidaan loo ilaalinayo ugu dambeyntiina aabaheed hadda wuxuu aqbalay soo jeedinteeda intaa dabadeedna laba ilaalaha ayaa ayada loo sameeyey Samanthana isla markiiba waxay ku soo laabatay qolkeeda markay qolkeeda timidna daaqadda ayay fiirisay haddana markay daaqadda eegtay waxay ogaatay in ilaalo badan aysan meeshaan joogin xornimo ayayna dareemaysay maalintii xigtana Samantha markay la socotay Mia si lama filaana waxay u aragtay koox ardada ka mida oo meeshaan ka sheegaya maamul xumada aabaheed Samanthana waxba way ka qaadi weysa ayaga isla markiina waxay rabtay inay meeshaan isaga tagto laakiin ardadan waxay ayada u sheegeen inay la doodo markay hadalkooda maqashana ayadoo aan la hadlin ayay
ay halkaan isaga tagtay isla waqtigaana saaxiibadeed Mia ayaa ayada u sheegtay inay waqti soo wada qaataan nasiib darro si dhacdooyinkan waxa lagu daabacay sharaa'idyada beejkooda hore sawirka meesha lagu daabacana waxa ka soo muuqatay samanta oo surwaalka ka jiideysa Mia isla markiina Lisa ayaa soo wacday ayada waxayna u sheegtay had iyo jeer inay ilaaliso sharafta aabaheed oo aanay magac xumo u soo jiidin asaga maadaama uu hadda ku jiro ololihiisii dib u doorashada meeshaana samanta waxay ka ogeyd aabaheed haduu arintan ogaado inuu ku xanaaqi doono ayada sida darteedna Lisa waxay ka codsatay arintan inaysan u sheegin aabaheed isla markiina waxay raali gelin ka bixisay waxay sameysay waxayna ballan qaaday inay aad u taxadari doonto meel kale Mia waxay rumaysan weysay dhacdo yar oo shila in sidaan loo buubuniyo wargeysyadana lagu daabaco dhacdada kadibna wariyayaashu waxay bilaabeen inay soo daba galaan samanta markii ayaga aragtana waxay rabtay inay ka fogaato oo ay qolkeeda gasho laakiin Mia ayaa ka soo xiratay qolka albaabkiisa haddana ayadu wax ikhtiyaara oo kale ma aysan haysan isla markiina waxay gashay qol furnaa oo meesha ka dhowaa qolkaana wuxuu ahaa kan James samantana way yaabtay markay meeshan ku aragtay asaga intaa kadibna James wuxuu ayada u dhiibay jaakad iyo koofiyadiisa si ay isaga qariso saxafiyiinta intaa dabadeedna si fudud ayay meeshan uga tagtay ayadoo aan la fahmaynin intaa kadibna James samanta wuxuu ku casumay maqaayadda si ay u soo wada cunteeyaan samantana hadda waxay rabtay inay wax badan ka ogaato James laakiin intay wada hadlayeen wuxuu isku dayayay in arrimo kale uu kala hadlo si uu mowduuca uga leexiyo sababtoo ah James ma uusan xiiseynayn inuu ayada kala hadlo noloshiisa wax yar kadibna naagda ayaa meeshan timi waxayna bilowday inay sawir ka qaado samanta isla markiina samanta waxay ogolaatay arrinta intaa dabadeedna James iyo samanta waxay sii wateen socodkooda nasiib darro si joornaalistayaasha ayaa meeshan yimi isla markiina halkaan ayay isaga dhuunteen ugu dambeyntiina James samanta wuxuu geeyay shaleemada si ay filin u soo wada daawadaan labadooda halkaana wuxuu ayada ugu soo gaday xoogaa saloola oo shukulaato leh samantana marka hore waxay ka baqday inay cunto saloolkan laakiin markay dhadhamisa wuu la fiicnaaday intaa kadibna waxay ku tiri daangada maaha in lagu qaso shukulaato laakiin James wuxuu ayada u sheegay wax walba inay mudan yihiin in la tijaabiyo mararka qaarkoodna waa inaan sharciga jabinaa si aan madadaalo u helna annaga xilli dambe oo maalintaana waxay yimaadeen hosteelka samantana weli waxay la sheekaysanaysay James ayadoo weydiinaysa ciyaaraha uu jecel yahay iyo cuntada nuuca uu ka helo sidoo kalena samanta maanta waxay u ahayd maalintii ugu farxadda badneyd ee nolosheeda dhowr maalmood kadibna samanta James ayay casuuntay si ay caawa waqti u wada qaataan labadooda miyana ayada waxay ka caawinaysay sabuurad taalla qolka James hortiisa si ay fariin ugu qorto asaga xilli dambe oo habeenkaana markuu dabshidku bilowday samanta markay hareeraha eegtay waxay meeshan ka weysay James isla waqtigaana Mia samanta waxay u sheegtay James inuusan awoodin inuu xafladdan ka soo qayb galo sababtoo ah meel ayuu ka shaqeeyaa habeenkii intaa dabadeedna Mia samanta waxay u sheegtay inay meeshan ku casuuntay wiil ay isjeclaayeen kaasoo ay isla soo dhigan jireen iskoolka laakiin markuu halkan yimi si uu u oofiyo ballanqaadkiisa isla markiiba waxay u soo dhawaatay samanta maadaama ay arrintaa hadda aragtay Miyana aad bay u xanaaqday isla markiina waxay isaga tagtay halkan sidoo kalena qolka jiifka waxay ka dhigtay meel xaflad si ay uga aargudato samanta halkaana waxay kaloo dhigtay sawirka samanta qoyskeeda si ay caradeeda ugu muujiso gabadhaanna waxay ka masaartay inay aragto samanta oo ay dad badan danaynayaan halka ayadana uusan qofna waqti siinayn taasoo keliyana ma ahane dadka intooda badan waxay ayada ku eedaynayeen inay u dhowdahay samanta oo ka caansan ayada samantana markay hadalkaa maqashay aad bay u xanaaqday waxayna ku tiri dadka i danaynaya ma xiiseeya aniga adigana ma aha inaad wax ka soo qaadi dadka waxay ku dhahayaan kuumana habboona arrinta xilli dambe oo maalinta ana samanta James waxay weydiisay waxa ku dhacay asaga halkaana ayadu waxay ka ogaatay inuusan xiiseynayn inuu saaxiib la noqdo ayada sababtoo ah dadku agtaada ciriiri ayay ku dareemayaan inkastoo uu ku dhalay madaxweynaha waxaana rabaa inaan ku noolaado nolol caadiya sida dadka kale aniguna hadda ma dooran karo nolosha aan u baahanahay tan iyo markii aan dhashana waxaan ku noolaa nolol aan xornimo lahayn wax sirana ma lihi haba yaraatee Jamesna hadda maadaama uusan rabin inay murugooto ayada sidaa darteed buu kaxeeyaa si ay u soo wada dalxiisaan muddo kadibna markay hosteelka ku soo laabteen labadooda samanta waxay u mahad celisay James sababtoo ah waqti ayay soo wada qaateen xilligaana waxay dareemaysay inay tahay qof caadiya sababaha qaarkoodna James maadaama uu waqti badan la qaadan jiray samanta gabadhaan wax cabsiya kamaysan qabin asaga markay qolka ku soo laabatana Mia ayaa sugaysa hadda gabadhaanna waxay ka qoomamaysa waxay horay ugu samaysay samanta isla markiina way raali gelisay sidoo kalena laabta ayay gelisay maalintii xigtana samanta waxay casuuntay Mia iyo James si ay goob kale ugu raacaan ayada iyagoo qaadanaya diyaarad qaasa Miana intay diyaaraddan saarnayd aad bay u faraxsanayd ayada halka Jamesna uu ciyaaraya video game haddana waxaa soo baxday samanta inay ayaga ku casuuntay xaflad heer sare ah meeshaana waalidiinteed ayay ku bartay Mia iyo James wax yar kadibna James samanta wuxuu u sheegay in si qaasa ay u wada hadlaan laakiin intaa ka hor waxay asaga ka codsatay inuu la ciyaaro intaa kadibna samanta markay wareysanayeen saxafiyiinta waxbaa si lama filaan
ayaana meeshan uga dhacay isla markiina meeshan waxa ayada kala qararay James halkaana ugu dambeyntii waxay ka ogaatay James inuu ka mid yahay security-ga samantana niyo jab ayay ku dareentay arinta wax yar kadibna markay guriga timi aabaheed waxay weydiisay sababtu ayada uga qariyay cida uu yahay James haddana waxay dareemaysaa inay tahay qofka ugu nacasnimada badan adduunka maadaama ay hadda bilowday inay jeclaato James markay arintan ogaatayna qalbi jab ayay dareentay sidaas ay tahana hadda ma aysan rimin James inuu shaqada ka ciiriyo aabaheed inta dabadeedna aabaheed waxay ka codsatay James inuu wali garabkeeda sii ahaado xitaa hadduu ayada u noqonayo ilaaliyaheeda gaarka sababtoo ah samantha waxay ogeyd aabaheed inuu isku dayayo inuu mar walba ilaaliyo ayada subaxdii xigtana James iskama sii dhigi karin arday sidaa darteedna wuxuu bannaanka keensaday hawshiisa waardiyanimo markuu James la hadlay samanthana waxay u muuqatay inay iska ilaalinayso asaga si ay James uga masiirsiiso haddana waxay bilowday inay shukaansato nin kale sidoo kalena waxay beddeshay muuqaalkeeda waxayna bilowday inay xirato dhar gaagaaban ayadoo ku xumaynaysa asaga intaa dabadeedna aad bay u cabtay kadibna way isxakamayn weysay Jamesna wuxuu isku dayayay inuu ilaaliyo ayada intaa kadibna James wuxuu ayada geeyay hostelka jaamacadda haddana aad buu u murugooday markuu arkay habdhaqanka cusub ee Samantha wuxuuna yiri gabadhaan maaha qofkii aan aqaanay Samanthana markay hadalka maqashay waxa asaga ku tiri weligayba sidaan baan ahaa intaanan kula kulmin ka hor sidoo kalena waxay asaga ka codsatay in si daacad ah wax walba uu sheegay ayada sababtoo ah gabadhaan hadda waxay ogaatay dhammaan wuxuu u sameynayo inuu u sameynayo shaqadiisa darteed balse hadda wuxuu la wadaagay dareenkiisa sababtoo ah ayada wuxuu u ixtiraamayaa inay tahay gabadha madaxweynaha sidoo kalena qof walba adiga wanaag ayuu kuu muujiyaa maxaa yeelay waxaa tahay gabadha madaxweynaha balse James wuxuu ayada u sheegay inuusan dadka la mid ahayn asaga uuna aad u jecel yahay ayada si kastaba ha ahaatee weligeen ma wada joogi doonaa annaga sababtoo ah shaqadeeda ayaa sidaa ah laakiin samanta aabaheed umuusan ogolaanayn arrinta Jamesna hadda wuxuu yiri haddii aan awoodi lahaa waxaan dooran lahaa shaqo kale laakiin aabaha iima ogolaanayo sababtoo ah hawshan waxaan ku qabanayaa rabitaankiisa subaxdiina miya akhbaarta waxay ka ogaatay samanta in looga shakiyo inay shukaansato waardiyaheeda James haddana samanta waxay raadinaysay James si kastaba ha ahaatee James hadda waxaa laga bedelay meeshan waxaana la keenay waardiyo cusub maalintaana sida maalmaha kale ee caadiga ama ahayn sababtoo ah gabadhaan waxay aad u dhibsatay warka ku saabsan inay isshukaansadaan James isla maalintaana waxay ayada timid hostelkii uu deganaa James haddana sidoo kale waxay rabtay inay si ku meel gaara u joojiso waxbarashada ilaa xaaladan ay ka degayso sababtoo ah dhowaan waxaa la qaban rabay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka arrinta samaynta darteedna aabaheed shacbiyad badan ayuu ku weyn doonaa intaa kadibna samaynta hooyadeed ayay u raacday guriga dhinaca kalena James hadda wuxuu u socday maxkamadda si uu wax walba meesha uga caddeeyo haddana marba marka ka dambaysa waxaa asigu ku sii siyaadaya jacaylka uu qabo samaynta haddii arrinta darteed uu shaqadiisa ku weynaayana diyaar ayuu u ahaa hadda ugu dambeyntiina James waxaa laga joojiyay shaqada sidoo kalena waxaa loo bedelay goob kale dhinaca kalena samaynta waxay raacday aabaheed si ay uga qayb gasho shir muhiim ah shirkan intuu socdana way aamusnayd ilaa aabaheed uu u sheegay inay u dhaqanto sidii qof caadiya sidoo kalena wax walba ayay iska hilmaamtay waxayna go'aansatay inay hooyadeed u raacdo guriga muddo kadibna samaynta aabaheed mar kale waxaa loo doortay madaxtinimada dalka Maraykanka habeenkii caleemasaarkiisana samaynta waxaa lagu casuumay inay ciyaarto isla markiina waxay ka cudur daaratay arrinta ayadoo raali gelinaysa dadkii meeshaan joogay waxayna sheegtay inaysan wax abateeda u haynin arrinta intay xafladdan socotana aabaheed surprise ayuu u sameeyay kadib markuu xafladdan ku casuumay James isla markiina waxay la ciyaartay asaga qoobka ciyaarka kadibna James wuxuu macsalaameeyay samaynta si uu u sii wato shaqadiisa askarinimo intaa dabadeedna gaari furihii ayuu siiyey aabaheed kadibna wuxuu u sheegay maanta laga bilaabay inuusan kontaroli doonin si xoranna ay u noolaan doonto ayada samantana isla markiiba waxay tagtay bannaanka si ay u soo aragta gaariga waxayna ogaatay gaarigan inuu yahay midkii ay jeclayd ugu dambeyntiina hadda waxay diyaar u ahayd inay bilowdo nolol cusub oo ay u noolaato sidii qof caadiya inkastoo ay weli ogeyd in aabaheed uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka filimkeenina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aadna la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dheh waa ku mahadsantahay la joogistaada